bismillaahi raxmaani raxiim duhur wanaagsan dhegaystayaal halkani waa radio kulmiga ku soo dhawaada qodobada wararka nidaahna maanta kuwada ugu waaweyn ciidamada amniga oo rasaasiyay dad dhigayay dibad baxay kaga soo horjeedaan dal ciidanka booliisku ay u geysteen dad shacabaha gudoomiyaha gobolka banaadir oo sheegay in badduuga saaran magaalada muqdisho uu yahay mid xad gudba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle oo sheegay in gudoomiyaha golahaasi uu caqabad ku yahay shaqada xukuumadda ciidamada ka tirsan kuwa kenya oo qaraxa lagula eegtay xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya iskuulada yaaqshiid iyo jaabir bin cabdilaahi oo maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee radio kulmiye xildhibaano iyo senatara ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo taageeray heshiiskii ay wada gaareen madaxweyne axmed madobe iyo golaha isbeddel doonta jubbaland shaybaarka lagu ogaado dadka qaba xanuunka coronavirus oo maanta puntland ka howlgelisay deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo madaxweynaha waddanka Brazil oo baaritaan lagu sameynayo iyo gobollada Mareykanka oo qaarkood bandowgii laga qaaday madgala ku celi warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa duhurnimo sabti 25ka bisha 4aad sanada 2020ka warka kulmiye idaacadda waa warka duhurnimo ee kulmiye waxaa si wada jir u soo jeedinaya anigoo Amaaliye Burhaan Diini Faarax Axmed ayaa soo saaray ku soo dhawaada qodobadii aad soo dhageysateen oo dhameystiran soo qaad wanaagsan dhageystayaal ciidamada amniga ayaa maanta rasaasiyay dad dhigayay dibad bax rabshado watay oo ay kaga soo horjeedeen dal ciidanka booliska u geysteen qof shacabaha ama dad shacabaha dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in bandowga saaran magaalada muqdisho ee weliba la kordhiyay dhowaantan inuu yahay mid xad gudba wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya banaan bax rabshado wata oo ay dhigayeen dad shacabaha oo careysan ayaa maanta ka dhacay inta u dhaxeysa isgoysyada Jubba iyo Daljirka Daasoon ee magaalada Muqdisho isa soo baxan ayaa looga soo horjeeday dil xalay askari ka tirsan ciidamada amaanka oo degmada Boondheero ugu geystay laba qof oo shacab ah dadka dhigaya banaan baxa ayaa gubayay taayaro waxa ayna sidoo kale ay tuurinayeen goobaha ganacsiga ee furan iyo waliba gawaarida isticmaalaysa wadada waxaana sidoo kale goobta ka dhacay isku dhaxdhax maray ciidamada amaanka iyo dadka shacabka ah iyada oo na mar qura uu jawiga goobta uu isu beddelay sidan sidoo kale dadka dhigay banaanbaxa ayaa qaar kood la hadlay idaacadda kulmiye anaga gooni ma ino qabar masaakiina wiil oo masaajidka baakiina ay ka soo baxay ee gurgooda lagu dilay dooni ma ino askari ah habada kaska aad noogu furay doonina ma ino waa ka soo harjeedna mar rabno heer bandeera mar rabno baabuur kaanka ugu waxa kaanka dhaxdiisa maxaa uu ordi baasi maxaa ay ugu soo arado dhayn kaanka dhaxdiisa oo dhayn diiga hadaba arki kartid gabar umulaha 13 been dhalan culgeedu waa la hoylaya hoyla waa suusanta ilaalankan culgeedana ma hordin mana hergelin dhiido guraya kaara kala ma socdo waa fadhaa hal umul waalna waa fadhaa naaso nuuga hal meel aan looga soo qabtay waa weyn biya lagu habaayay dawladda Soomaaliya waxa ka codsaynaa shacabka masaakiinta ma ay u gashatay daliiska ma soo waxay u gashatay inay nagu daafacdo anaga ma naqaana ma naqaana waa la deeban dheeraana wateen xataa dhaawici qaadi ma inay dhahan waxaan u sheegaa dawladda Soomaaliya maalin allaale iyo maalinkiina la dilo guriyahay isku xiraan sooma baxaan shacabka ma dhageystaan waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya shacabkan hadayna wax u qaba karin maatada iyo inagu kor leeynin ma fiirsan karno maalintaba ma fiirsan karno dhiiga nagu karsan umula la dilay maata la dilay wiilkeeriya ilmihiya la laayha gudoomiyaha gobolka banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Finish oo goobta ka hadlay ayaa shacabka ka codsaday inay isdajiyaan isaga oona sheegay in askariga dilka geystay ee dawladda ay gacanta ku hayso waxa uu la balan qaaday in la maxkamadeyn doono askariga dilay dadka waxaa loo qaaday cabsiga
arintaasna waa loo daba taagan yahay cidii amartay iyo isagaba talaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa mas'uuliyiintii dadka la dilay aniga ii imaanayaan ayagaa maxkamadaynaya qoysaska laga diray dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fulayna madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya ayadana dawladdu way ka fadhidaa go'aanaha laga soo saari doonaa dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan arrintaas dawladdu talay ka leedahay go'aano ayaana ka soo bixi doona go'aanadaas soo bixi doona aan dhowrno cid kasta oo edab darro iyo wax aan munaasab ahayn kula kacda bulshadana sida aad dareenkiina u muujinaysaan ayaan idinkaga mahadcelinaya khaladaad kasta oo dhaca si nabada ayaan ku muujinaynaa sida aynaan u ogolayn banaanbaxan maanta ka dhacay muqdisho ayaa daba socda kadib markii xalay askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo xalay goob aan ka fogeyn hooygooda oo ku yaala degmada boondheere uu ku dilay laba qof waxaana dilka kadib dad caraysan isla xalay ee dibadbax ay ka dhigeen aagga uu dilka ka dhacay cali cilmi salaadaad buu u mahadsan yahay iminkana hirshabeelle xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka hirshabeelle ayaa sheegay in guddoomiyaha golahaasi uu caqabad ku yahay shaqada xukuumadda maamulka hirshabeelle wariyaha uga soo warrama Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray kulankan ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle kulanka ayaa si kulan looga hadlay xaaladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle eedan ay u jeediyeen iyo caqabadaha uu ku yahay aananka dowladnimo ee maamul goboleedka Hirshabeelle sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka in uu horkeeno xisaab xir ku aadan lacago lagu talagalay bil walba baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo bishiiba $10,000 Mareykanka dowladda federaalka ugu talagashay taasoo ilaa haatan xisaab xirkeeda baarlamaanka horkeenin waxaana sidoo kale ay tilmaameen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle in haatan guddoomiyaha baarlamaanka uu bilaabay faragelin ku aadan dhanka fulinta in uu farageliyo sidoo kale xildhibaanadan kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay tilmaameen haatan ay qaadan doonaan go'aano ku aadan dhinaca sharciga dastuurka dalka u yaalla iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle jawaab haduu ka bixi waayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xisaab xirkan inuu horkeeno baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaanada kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa kulankooda war saxaafadeed ka soo saaray oo ku saxnaa ilaa iyo 6 iyo 6 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana arimahan ay ku soo aadeen xilli khilaaf uu ka dhaxeeyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxtooyada Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar faafayna ayaa laga helay gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan militaryga Kenya wararka ayaa tilmaamaya in lagu dilay ama in la dilay laba kamida saraakiisha ciidamada Kenya kuwooda mina barka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda wararkaas iyagoona tilmaamay inay dileen saraakiil ka tirsan militaryga Kenya oo ku sugnaa gobolka Waqooyi Bari ma jirtay ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Kenya ee ku aadan saraakiishaasi la tilmaamay in weerarkaasi looga dilay iskuulada Kaaraan iyo Jaabir bin Cabdullaahi ayaa maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee radio kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan waxa maanta xarunta idaacadda kulmiye si toos ah u bilowday tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad walba ay qabato idaacadda kulmiye tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan ayaa waxa uu dhixiyay dugsiyada Kaaraan iyo Jaabir bin Cabdullaahi oo ka mid ah iskuulada ku yeela gobolka Banaadir sidoo kale tartanka waxa sanadkii 4 taaba gelinaya jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yeela gobolka Banaadir sidoo kalena soo diyaaray su'aalaha tartanka agaasimaha idaacadda kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa ka warbixiyay muhiimadda ay u qabteen tartanka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iskuulada ku yaala waxa ka qayb galay 23 iskuul oo runtii anagu maanu xulan weesisa idaacadda ka sii deynay iyaga ay soo diwaan galiyay kadib qortoor ayaan u sameeyney qaabka isku aadkana maamulka jaamacadda uu joogay anaguna waan joognay
nasiib waxa u yeeshay maanta ardayda halkan fadhisa inay ka qayb galaan barnaamijka maanta ama furitaanka ay helaan. Sida caadiga ah waxa ujeedku u yahay wax lagu tartamo waxa ugu fiican aqoonta Soomaali marka la joogo ama laga bixinayo sawir waxa la yiraahdaa waa meel dhibaato badan, waa meel khilaaf badan, waa meel saase. Marka adana waxaan rabnaa adduunka inaan tusno, maadaama annagu aanahay warbaahintii oo indhihii bulshada aanahay, inaan tusno in Soomaali inay joogaan dad waxbartay, aqoon leh, weliba duruuf adag wax ku bartay, iyadoo dagaal socdo, qarax dhacayo, dhibaato dhacayso. Hadda oo xataa adduunka la ogyahay waxa ka jira in weli loo dhabar adeegayo in waxa wax la barto. Waa adduunka Ilaahay hadda xanuunka naga haya, ardaydii ay fursad u heli lahaayeen in iskuuladii tagaan waxbarashada si wataan guryahooda ay ku qaadanayaan ayaa haddana waxa ahayd weli loo dhabar adeegayaa in la wax barto. Marka baahad waxbarashada aad u maansan yihiin, waxaan rabaa inaan sidoo kale mahadnaqo Cabdi Fataax Afyare oo ka socday Jaamacadda Salaam, isla markaana ka hadlay furitaanka tartanka ayaa waxa uu yiri: muhiimadda barnaamijkan leeyahay Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha waddanka ugu waaweyn inta badan waxay iska xil saartaa dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaya. Anaga mar walbaba ardayga kaliya lacag kama qaadno, laakiin lacagta aan ka qaadno bulshada ayaan ku soo celinaa, maadaama bulshada ay naga saaran tahay social responsibility. That's why marka barnaamijyadan aan qabanayno tartan aqooneedka sanadkii afraad oo xariir ah, waxyaabaha kaga golleyna waxaa ka mid ah dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ee waddanka. Marka waa sanadkii afraad oo dabcan aan isla qabanayno, isla taabagelinayno idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam. Marka barnaamijka guud ahaan goob joog aan ka ahayn ilaa macnaha laga sameeynaayo qoratoorka, marka waa iskuul walba guuleysto anaga dabcan wuxuu noo yahay macnaha muhiimad gooniya. Waan abaalmarin doonaa insha Allah kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Dhinaca kale, Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka iyo iskuulka maanta u soo gudbay wareega labaad. Haddii aan ku horumarin natiijada ay keenseen dugsiga Kaaraan, waxa ay xaq u lahayn sida hore u sheegnay toddoba su'aal la weydiiyo, waxa ay ka jawaabeen oo ay ka garteen saddex ka mid ah, halka faa'iideysina waa ay ku soo aaday oo ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed dugsiga Kaaraan waxa ay shaqaysteen toddoba dhibcood. Dhinaca kale, dugsiga la tartamayay ee Jaabir bin Cabdillaahi iyaguna waxay xaq u lahayn la weydiiyo toddoba su'aal. Waynu weydiinay, waxa ay si rasmi ah uga jawaabeen shan ka mid ah, labana ka faa'iideysi ayay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxa ay keensadeen 12 dhibcood. Sida waxaa marka wareegi xiga u gudbaya dugsiga Jaabir bin Cabdillaahi. Maalinta biri ayaa waxaa tartanka isku arkay doona iskuulada Yaaqshiid iyo Nigeyle. Wabaasanta Farxan, xildhibaano iyo sanatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray heshiiskii ay magaalada Nairobi ku wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe iyo golaha isbeddel doonka Jubbaland golaha la baxay. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkana inoo faahfaahinaya. War qoraal ah oo ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garoobe ee gobolka Nugaal ayaa lagu bogaadiyay heshiiskii ay gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo hoggaamiyaha isbeddel doonka Jubbaland. Heshiiskaasi ayaa lagu dhameeyay khilaafkii ka dhashay doorashadii bishii Agoost ee 2019 ka dhacday dowlad goboleedka Jubbaland ee dib mar kale loogu soo doortay Axmed Madobe. Sidoo kale, warka qoraalka ay ka soo baxay xildhibaanada ayaa lagu soo dhaweeyay heshiiskii siyaasadeed oo ay gaareen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducale Gale Xaafa, kaasi oosna lagu soo afmeeray khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday Galmudug bisha Febraayo ee sanadkanna. Xildhibaanada ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira inay ku xaliyaan khilaafaadka dhexdooda ah wadahadal iyo isu tanaasul. Warka qoraalka ay xildhibaanadu waxa warbaahinta u akhriyay xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed: annagu ah xildhibaanada labada aqal ee federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Garoowe, waxaan bogaadin taageero iyo hambalyo u diraynaa heshiiskii iyo is-afgaradkii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxda isbeddel doonka Jubbaland ay ku gaareen magaalada Nairobi, iyadoo aan dhiig ku daadan kuna soo afjareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii ka dhacday Jubbaland una tanaasulay danta shacabka reer Jubbaland. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Waxaan bogaadinaynaa heshiiskii madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyay. Waxaana u rajaynaynaa in heshiiskaasi noqdo mid hor socod u leh dadka reer Galmudug, nabad iyo horumarna laga gaaro. Waxaan bogaadinaynaa
soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ku dhameeyaan wixii khilaaf ah ee jira wadahadal iyo isutanaasul si loo gaaro horumar iyo midnimo laysagana kaashado cadowga iyo argagixisada Al-Shabaab. Heshiiska maalmo ka hor ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo Axmed Madobe iyo hoggaamiyaha isbeddel doonka Jubaland ay ku heshiiyeen, ayaa waxaa soo dhaweeyay qaar ka mid ah siyaasiinta Soomaaliyeed halka qaar kalena ay ka soo horjeesteen. Sheebar lagu ogaado dadka qaba xanuunka coronavirus ayaa maanta maamulka Puntland ka hawlgeliyay deegaanada uu ka arimiyo. Umar Maxamed Soomaan ayaa warkan faahfaahinaya. Waxa maanta si rasmi ah u shaqo bilaabay sheebar lagu ogaanayo dadka qaba cudurka coronavirus. Waxana sheebarkani deegaanada Puntland soo gaarsiiyay gudiga la dagaalanka iyo koortaga cudurka coronavirus ee Puntland ka hawlgelaya, iyadoo isla maanta la baaray dad isaga shakiyay xanuunka iyo kuwa la mariyay hanaanka baarista tooska. Waxana ay talaabadan ay ka dhigan tahay in maamulka Puntland uu ka maarmi doono in dheecaanada lagu ogaanayo cudurka COVID-19 loo qaado magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Xaqiijinta kiisaska marka la ogaado ayaa sidoo kale waxay u baahan tahay in la helo cadeyn rasmi ah oo ka timaada hay'adda caafimaadka dunida ee WHO oo leh soo saarista u dambeysa ee natiijada qofka qaba cudurka coronavirus, taasi oo dhinaca kale adduunka oo dhan ay la wadaagayaan sida xaqiiqda ah ee cudurkaasi ku saabsan. Ilaa hadda Puntland kiiskii ugu horeeyay ayaa dhawaan laga helay magaalada Garoowe, sidoo kale qof looga shakisanaa inuu qabo cudurka COVID-19 ayaa ku geeriyooday degmada Goldugob oo ka tirsan gobolka Mudug, balse ma jirto ilaa iyo iminka cadeyn rasmi ah oo sheegaysa in qofkaasi uu qabay cudurka coronavirus. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo dhawaan ku baaqayay dadweynaha in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa waxa ay muujinaysaa yiri taxadirka dheeraadka ah ee Puntland ay uga jirto dhibaatada cudurka COVID-19. Waxaana uu madaxweynaha sheegay in talaabadaasi ay tahay mid looga baaqsanayo xanuunka in uu si fudud uu ku gaaro bulshada dhexdeeda. Waxaana gudiga dowladda ee cudurka COVID-19 u qaabilsan ay wadaan dadaallo badan oo ay gelinayaan sidii looga hortagi lahaa wax kasta oo faafitaanka cudurka coronavirus uu ku imaanayo. Ka warka dhigaystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye. Ilaa saddex gobol oo ku yaala dalka Mareykanka ayaa dib loo furay xarumaha ganacsiga, waxaana la jabiyey bandowgii saarnaa iyadoo dadku u geeriyooday gudaha dalka Mareykanka xanuunka corona ay gaarayaan 11,000 oo ruux. Gobollada Georgia, Oklahoma iyo Alaska ayaa dib loo furay dukaamada raashinka lagu iibiyo, maqaayadaha iyo goobaha dumarka isku qurxiyaan. Dadka adeeganaya ayaa la faray inay dhowraan ama ay raacaan tilmaamaha caafimaad, kalena durkaan ama ay dhowr mitir isku jirsadaan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa shalay ku dhawaaqay inay sax ahayn in xanibaadu sii sarnaato gobollada qaar ee dalkaasi, waxaana u sababiyey dhaqaalaha waddanka oo hoos u dhac weyn ku yimid. Qiyaastii 26 milyan oo qof Mareykan ah ayay shaqo la'aani ku dhacday tan iyo markii la joojiyey isku socodka dadka gudaha dalka Mareykanka. Adduunka oo dhan xanuunka corona waxaa uu geeriyooday 196,000, halka ay la xanuunsanayaan 2,700,000 oo qof. Ugu dambeyntiina, xeraaliyaha guud ee dalka Brazil Agosto Aras ayaa weydiistay maxkamadda sare ee dalkaasi in loo fasaxo inuu baaris ku sameeyo kiisas lagu eedeeyay madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro. Xeraaliyaha waxa uu sheegay inuu u baahan yahay inuu ogolaansho ka helo maxkamadda sare ee dalkaasi si loo baaro eed madaxweynaha loo jeediyey ee la xiriirta inuu takrifal awoodeed sameeyey. Wasiirka cadaaladda dalkaasi Sergio Moro ayaa shalay ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markuu ku eedeeyey madaxweynaha inuu doonayo inuu sameysto ciidamo si gaar ah uga amar qaato oo heer federaala. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha ee daasi waa lagu beeniyey. Warkii dhegeystayaal kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaas ee Ramadaan wanaagsan. Muqdishona waa naga intaas ee Ramadaan wanaagsan.